kusoo dhawaada casharkeenii 19aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxa ku baranaynaa sida screen-ka wax ku saaran loo soo dhaweysto, ama haddii aad u baahan tahay inaad midabada qaarkood aad aragto si fiican aad u aragto, inaad kombiyuutarka midabkiisa wax ka beddesho, ama haddii midabada qaarkood aadaba arki karin, kombiyuutarka dhanba aad ka dhigto gray scale oo ah black and white inaad ka dhigto kombiyuutarka. Haddii aad arki karto wax balse kugu yar yihiin aragtiduna, inaad ka dhigto high contrast oo ah inaad kalarada oo indhaha qaba og, sida kalarka la yiraahdo jaalaha iyo cagaarka iyo buluuga iyo madowga iyo cadaanka, aad isku batido oodna iska ilaalido kalarada guduudka iyo kuwa kale, iyo sida maaragtay kalarada indhaha aanu roonayn. Marka bal aan isla fiirino sidaa loo sameeyo. Kombiyuutarkaaga kalarkiisa haddaad rabto inaad soo dhaweysato, ama aad black and white ka dhigto, ama aad wax ka beddesho muuqaalka laga hadlayo oo laleeyahay black and white, waxa weeye haddii ay ku dhibayaan aragtida programyadan, ama meeshaan waxaa ku yaal yaalla haddii aadan kala saari karin ay isku dhex yaacayaan, waxaad samayn kartaa wax la yiraahdo high contrast, in aad kalaradan waxaad ku kala duudo inaad kombiyuutarkaaga ka dhigto. Haddii ay ku dhibayaan oo kale inaad programyadan inay isku dhex qaldan yihiin haddii aad moodayso, weli waxaan ku jirnaa qaybtii aragtida, haddii aad programyadan bluegan tirada badan ee u badan staarka haddaada rabin ood ka dhigto wax indhaha u roon, Windows 10-ka waxaa loo diyaariyey si dadka wax ka dhiman yihiin indhahooda iyo dhagahooda san hore u soo niri in ay ahaadaan dad la soo dhaweeyo laguna dhiirageliyo isticmaalka kombiyuutarada. Si aan u beddelno midabka nooga muuqda kombiyuutarka, waxaan tagaynaa Start, waxaan leenahay Setting, waxaan leenahay Easy Access, waxaan leenahay High Contrast. Marka waxaad leedahay Turn on High Contrast, kombiyuutarkii waxaa ku dhacay day markaan aashidnay. Kombiyuutarka haddaad u fiirsato, waxaa ku dhacay meel walba oo yaallo shortcut ama setting waxa uu geliyay calaamad markaad u dhaweyso mouse-kana, waxa uu noqonayaa jaalle. Jaallahaas waa midabka loo yaqaano High Contrast Color. Waa midabka wax lagu kala sooco. Haddaad doonayso inaad midabadan 4 ayay u qaybsama kombiyuutarkaagu, hadda midabadan 5 ayaa kombiyuutarkaaga u badan. Haddaad doonayso midabo kale, waxaad ku dhufanayaa choose a theme. Theme waxaan ku soo baranay cashir hore. Halkaan ku dhufanayna waxaan leenahay high contrast 1, kombiyuutarka waxaana looga dhigay nuuc kale. Hadda markaa mouse-ku u dhaweyno, wuxuu noo noqday color kale. Awal wuxuu noo ahay mouse-ku markaa u dhaweyno jaalle. Hadda jaallihii waxaa loo bedelay muuqaalka satinada iyo muuqaalkii star menu-gana sidaan buu u ekaaday, oo waa u jeedaa hareeraha markaad u dhaweyso. Ab walba markaad saas ugu dhaweyso mouse-ka, waxaa la saarayaa afargees cagaara. Afargeeska cagaarka ahu waxa uu ku tusaa meesha aad joogto. Haddii aad tahay qof midabada qaarkood aan arki karin sidii aan ka soo hadalnay, haddaada doonin kalarkan, weli optionadu waa badan yihiin ama dooqu waa badan yahay, oo waxaad dooran kartaa haddaad doonayso high contrast 2 oo kaaga dhigaya bluug meelaha aad taabato. Meelo badan oo bluug kaaga dhigaya, haddoo kale haddaad saa u taabato, meeshii aad marayso markaa bluug bay noqonaysaa. Haddii aad doorato contrast wide-na, kombiyuutarka dhan waxaa laga dhigay asaga dhan caddaana laga dhigay. Haddaad rabto inaad doorato black, asaga dhan waxaa laga dhigay madow. Aniga waxaa ila qurxoon midkaana ila qurxoon runtii, maxaa yeelay markaad u dhaweyso mouse-ka, fartiina waa caddahay oo caddaanka iyo madowga isku soo baxaan. Taabashadiina waxaa laga dhigay ay midab indhuhu ay u jeedi karaan. Marka waxay ku xiran tahay dooqaaga iyo waxaad jeceshahay inaad kombiyuutarkaaga ka dhigto. Marka saa samayso, hoos aad aadaysaa, waxaa leedahay apply. Kombiyuutarkaagi dhan waxa uu noqday sidaan. Marka haddaan ku dhufanaysaan, waa u jeedaa. Kombiyuutarkii dhan wuxuu noo noqday high contrast. Waa kombiyuutar sida wax looga arkaa oo ay sahlan tahay hadda. High contrast-igii waa fahamnay. Hadda markaa waxaa jira waxa la dhaho kale color filter. Haddii aad rabto in aad kalarkan, hadda meeshaan waxaa saaran waa kalaro. Haddaad rabto waxaan dhan inaad ka dhigto black and white, oo kalaro dhanba aad iska dayso, xataa programyadan guduudkan iyo jaallahan iyo hadday ku dhibayaan, waxaad ku dhufan kartaa turn on color filter dheh. Wax walba waxay noqdeen marka hadda black and white. Xataa programyada shortcut-koodii ama wixii lagu soo dhaweeyey waa laga baxshay, asagii dhan waxaa laga dhigay black and white. Haddaad rabto inaad ka dhigto white and black, kan ku dhufo wixii dhan waa isbedelayaan.
هذا ربط هنا خليكتو red green سانو نقنا هذا ربط هنا خليكتو red green كله سانو نقنا أسكنا هذا ربط هنا خليكتو blue and yellow سانو نقنا مركب واحد كوح رنت هاي باهذا مركز أذيع يسيدا أتعشى هيدو خاجة مركز سيدا أوجدو سمعش عن واحد لقى معمولا color filter كا يهاي contrast كا